السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارتها شرفت عليك وحيران جلالك بدان ميديا سودا وادا ان هدي ابيدنو مانتو وحا اينو دول استاقي دونا اما ان ايديسو كبين دونا ان مغالا ده وشرفتها بدنيت الدونكا او هال صبح اي مصيبة قد عضي مركة اينو لين هاي شرف كهل لمنو شرفتي قد اين نقاني اي وحا اينو كهل لنا قروح دا دالحيسكا دادكا يسيدي مغالا إن لو دنين جري إن لا تقو أما لغوط الحيسو لكن مكي اللي رادو شرف يكرام ودونك وحا أكرام بدن ومكة يمدينة يو قدس وحا لوكا دونك سارن مجرته وقف كفكري إن حافظة بوت رويال دالكا جامايكا أو أه ميل حسيلون أو لغا كلو ميستو أي مر أهان جرتي قوب عام كأه دوني دا انتي دا كالي إلا هير أي دادكا قار أي كتل مامي جرين مغالدي أو شرفتا بانيت أدونكا أو تنبين وحالغي بيها بدا تاريخ ديادو إسبدل أبيد أو تنبين بيها بدا أيا لغي تاريخ ديادا إسبدل أبيد أح أيا كويمد لواتانكي بشي جنوري لصور دافي شعبكا جامعكا وحي أركين أهين أيسان umaleeninin in ay goob joog u noqon doonaan waligeed. Markii ugu horeysay muddo 40 sano ah waxa dekedda taariikhiga ah ee Port Royal ee ku taala caasimada waddankaasi ku soo xirtay markab dalxiisayaal wado. Waxa halkaasi laga dhisay goob ay ku degi karaan ilaa 2000 oo ruux oo la socotay markabkaasi oo loo magacaabo Marila Discovery 2. Dacdadaasi waxay shaki la'aan farxad gelisay guud ahaan dadka reer Jamaica. Booqashada dalxiisayaashu waxay bog cusub u furtay taariikhda dekadaasi. Waxay Port Royal leedahay sheeko ay wada yaqaanaan dadka u dhashay waddankaasi iyo kuwa kale oo ka baxsan xuduudahooda. Goobtani oo hadda si nabad ah looga kalumeysto waxay soo martay dhacdo xanuun badan iyo waayo lama ilaaban ah oo ay horay u soo martay. Markii ay gumeystayaashii Ingiriiska goobtaasi ka qabsadeen ciidamadii Spain ee maamuli jiray 150 sano waxay noqotay meel muhiim ah. Maadaama aysan xilligaasi dad badan ku nooleen aagaasi, maamulkii Ingiriisku waxay ku khasbanaayeen inay garab weydiistaan kooxa burcad badeed ah oo ka qoolaysan jiray xeebaha. Ujeedada ay isu bahaysanayaan waxay ahayd inay difaacaan adow kasta oo bannaanka uga yimaada. Isla markii ay midoobeen Ingiriiska iyo kooxahii burcad badeeda, waxaa isbedelay nidaamkii magaalada, waxaana ay noqotay meel aan la xakamayn karin, inkastoo ganacsigeedu uu heer sare u gaaray. Haddana waxaa soo batay ficilada xun sida isticmaalka daroogada iyo galmada xaddaafka ah. Sidoo kale waxa ay soo jiidatay dalxiisayaal uga imaanayay meelo kala duwan oo ka mid ah dunida. Waqti kooban gudihiisii waxa magaalada laga dhisay hoteello lagu cabo khamriga iyo goobo lagu ciyaaro. Dadka taariikhyahanada ah waxa ay sheegeen in ay tiro ahaan isla ekaayeen goobaha lagu dalxiiso iyo goobaha khamriga iyo daroogada lagu cabo, kuwa maandooriyaha lagu iibiyo iyo kaniisadaha. Beta Gordon oo ah khabiir ku xeel dheer taariikhda oo degan meel u dhow xeebtani ayaa yiri, burcad badeedaasi waxay xor u ahaayeen inay sameeyaan wax kasta oo maskaxdooda ku soo dhaca, maadaama loo aqoonsanaa inay ahaayeen ciidanka ilaaliya Jamaica. Maamulka waddankaasi ka jiray waddo kale uma furnayn oo aan ahayn in ay faraha ka qaadaan. Waad qiyaasi kartaa wax dhici kara markii magaalo dahab uu ka buuxo ay soo galaan rag awood u leh inay sameeyaan wax kasta oo ay rabaan. Laakiin subaxnimadii ay taariikhdu ku beegneed 7 bishii Juun ee sanadkii 1692, xaaladaasi way isbedeshay gabi ahaanba. Waxaa sidoo kale isbedelay jabigii ay lahayd magaalada xeebeedka Port Royal.
dhulgariir aad u weyn ayaa ku dhacay magaalada, kaasoo burburiyey inteeda badan magaalada, dilayna 2,000 oo ka mid ah dadkii ku sugnaa halkaasi. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, Port Royal weligeed uma ekaan sidii ay u ekaan jirtay. Dhulgariirku wuxuu baabiyey qaybtii ugu weyneyd magaalada, oo ah dhul ku fadhiyo 52 hektar oo ah cabirka lagu qiyaaso dhulka, kaasi oo ku dhawaad 3 meelood 2 meel baaxadii magaalada. Qaybtii burburtayna waxaa liqay biyaha badda, ayuu yiri Selvinia Walter, oo ah farsamayaqaan ku xeel dheer arrimaha taariikhda dadkii hore. Qof kasta oo doonayo in uu arko burburka magaaladaasi ee biyaha hoosteeda ku jiro waxa uu fasax uu ka qaataa dowladda dalkaasi. Daawadayaal, waxaa intaas aan ku soo koobinay barnaamijkii yaraa ee aan ugu talagalnay inaan ku soo qaadano taariikh ku saabsan magaaladii ay biyuhu ay liqeen ee ku taalay dalka Jamaica.